maanta waa maalin weyn waa ciid waxaan la hambalyo meel walba ay Soomaali joogto waxaan la hambalyo een golaha wasiirada taliyaasha ciidamada iyo sareyaasha gudoomiyaha gobolka halwadeenada gobolka ee kooxda hoblada waa bari halgan iyo kooxda asluubta ee baahda saxaafadda ee bambeyda kulli waxaan ku salaamay salaanta islaanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh allah mahadka leh allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno lixdan guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga talyaaniga ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda dad badan baa ku dhintay dad badan xoolahoodii ku waayeen dad badan xabsi u galeen dad badan waa u dhibtoodeen intii dhimatay aanu duceyno ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii inta nool sida hooyo kale halkan muujisay inay haysato aqoonsigii SYL-ka waxaan leeyahay ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan shalay ka qayb galay inaan dah furno ama aan xariga ka jarno isbartiimadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in aan ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan ay ku cayaaraan markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan inkastoo ciidamada amisoo meesha fadhiyay ay ka waardiyeenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada ay dhiig iyo nafba u hureen waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinay in ay raadiyaan goob kale oo difaac laakiin meeshaas ay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kafaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi aana uga mahadceliyey amisom ciidamada amisom ka guuritaankoodii ay ka guurayeen goobtaas oo aad kulli masuuradood aragteen qaar badanna laga yaabo inay tageen meesh oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taala meeshaas marnaba aan loo riyoonin inay ahayd goob cayaar inaysan ahayn runtii waxay igu reebtay emotional urxuma igu reebtay meeshaasi aan ugu aqaanay markii la furayeen xaadir ayaan ahaa sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay sida u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay macnaheedu waxa weeye inaan baranay waxa qabiil ku taro qabyaaladuna tarto qabyaaladu waxa weeye gurigaagii dumisaa ma dhisto waa astaamaha aan ka cabiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay 2 usbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaan 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen waana nadiifiyeen waxaan bilownay inaan isku tashanno
بعدما أن ويدسني دولته إني نودسان إسبرتي بذا إيو تياتر كان دولت والبناء لذا هاي هدي عند سنو دقالة قلنو أما دمسان مركما واحد سوغينا إلا حبادة قدن بيسا أي كجوكس صومالي من سوغينا إلا دلكنا دسنو waxaan go'aan ku qaadanay in aan isku tashano gacmaheena aan ku dhisano wixii aan shalay duminay ilaahayna wanu guulay markii aan bilaawnay in aan dhulkiisino oo folxumadii ugu darnayd aan ka qaadna meesha waxa ka soo jawaabay European Union ka iyo Norwegian ya ka soo jawaabay oo yiri gacan yar ku siinayna hada dhaqaaqdeen waxa la filayay in aan fiirsaneyno oo ayna dhaqaaqeynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ee yiraahdaan waa dhaqaaqi kartaan hada waan mahadsanihiin waa u mahadcelinay ciidamadii meesha joogeen waa u mahadcelinay cidii dhaqaale ku darsatay oo gacan nasiisane Norwegian ka iyo European Union kana waa u mahadcelinay laakiin waxaan u mahadcelinayaa annaga isu mahadcelinayna idinkaan in mahadcelinayaa isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda yaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa gobolka Banaadir Allaha u naxariisto markaas waxa hoggaaminayay injineer Cabdiraxmaan Yariisow Ilaahay jannadiisii in naxariistiisa Ilaahay siiyo waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada waxaan u mahadcelinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska lixdan guurada wasiir maaray oo u xil saarnaa inuu lixdan guuradan ka dhigo lixdan guuro ka duwan san guurooyinkii la soo dhaafay ka duwan waxaan bilaawnay ka hadalkeeda markii konton iyo sagaal guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina yaan horey ka magacaawnay si aan isugu diyaarino muddo hal sano ah in san guuradan ay noqoto mid dalka oo dhan aan ku dhisno oo annagoo ilaahayna ku tashanayna annagana isku tashanayna waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan sameyno waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin haddii la isku dayana meel fog aan la gaari karin Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa yaa TC u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen ay ku dileen isaga iyo howlwadeena kale gobolka ah hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabeyno guddoomiye cusub aan ka magacaabeyno halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarino goobo badan oo dowladu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horeeyaan inaan dhisano gacanteena ku dhisano oo shacabkeena aan dhaqaale ka aruurino oo ganacsatadeena aan dhaqaale ka aruurino oo annagu aan isku tashano hakadkiina galay waxa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka oo dhan kala xiray taasna waan curyaamisay runtii waxa hadda aan qabanay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye wixii aan ku talagalnay iyo qorsheheennadii meel u dhow ma gaarin waxaana qayb ka ah saan sheegay cudurkii safmareenka ahaa oo adduunka oo dhan kala xiray iyo geeridii ku timid iyo maxaan ku raahdaa guddoomiyihii cusbaa oo intuu shaqada ka baranayay laakiin hadda waqti waa haysanaa waa aragnay waxa annagu gacmaheena ku qabsan karno waxa annagu gacmaheena ku dhisan karno waa aragnay tijaabo nagu filan waa haysanaa wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno waxaa la yidhaahdaa sacabo biyo sacabadaada looga dhargaayay annagu aan isku tashanno gacmaheena wax ku qabsanno
waxaan rabaa oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen gudigu inuu ahaa wacyigelinta dadka ka hadalka taariikhda goobnimada loo soo maray dadkii taariikhda magac ku lahaa in wasaaraddu ay isu xilsaartay inay wacyigelin ballaaran ay samayso waana ku mahadsan yihiin hay-adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeye guud ka yahay bashiir goobo isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay bashiir kaalinta aad ka qaadatay waajibaadka aad gudatay dhismaha taalooyinka dhismaha isxilqaan iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan idhaahno bashiir meeh aawa bashiir wuxuu bashiir dib u soo kiciyey warshad meel noo taalay oo muddo hore xirmatay oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay oo ay na siiyeen ama ay nagu taakuleeyeen dowladda saaxiibaha nahay turkiga warshaddaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluq ah inuu dib u kiciyey uu u raadiyey kuwii iyagu warshaddaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functionid ay shaqaynayso waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhisi doonana ay tahay warshaddaas waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada soomaaliyeed runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan waa arkaynay inay yihiin xubin muhiim ah oo aan laga maarmin iyaguna annagoonan culays saarin iyay isxilqaameen oo isu tageen oo shirar qabteen oo ay dadaal sameeyeen wax alla wixii karaankoodaana ay ku caawiyeen isxilqaan oo qayb ay ka tahay tiyaatarkan madxafka maktabadda insha allah waxaan filaynaa inay ka sameeyaan kaalimo ka galaan waxyaabaha dambe oo aan qabanayno hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo oo mar walbaba la yidhaahdo xildhibaanadii shaqaynayay oo ayaan dhoweyd aan ognahay golaha shacabka iyo guddoonkooda oo ka jawaabay dareenka dadweynaha shacabka ah ee degan magaaladan iyo guud ahaan dadweynaha soomaaliyeed matalaadda xamar oo muddo dheer sugaysay inay runtii kaalintooda ay qaateen oo ay ka jawaabeen iyo weliba codsigeegii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan iloobin magaaladan oo ah caasimadeenna magaalo aan jecelnahay oo ummadoo dhan ay wada leeyihiin oo muraayad u ah inay u garteen matalaad aana sugayn insha allah sidii lagu dhaqangeli lahaa matalaadaas aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda waxaan leeyahay hambalyo ummadda soomaaliya meel kasta ay joogaan hambalyo waa ciid kulli ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay tahay inay u ciidaan ciiddan iyo xornimadaani maxay ku timid yaan rabaa waxyar inaan ka idhaahdo xornimadaani kuma imaanin sahal xornimadaani waxay ku timid dad badan oo naftooda hurayaal ah inay u hureen naftoodii dad badan inay dhiig u daadiyeen dad badan inay dhaqaalo ay ku bixiyeen dad badan inay u dhibtoodeen 13 dhallinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama weliba ka horeeya dadka hadda nool weliba syl yaan dhihin keligooda snl iyaga naftigooda oo gobollada waqooyi ahaa waxay lahaayeen hadaf ayay lahaayeen gumaysiguna hadaf ayuu lahaa hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan mustaqbalka wanaagsan ee ummaddaas ay helaysana waa annaga annagana mustaqbal fiican ayaan helnay
markii ay naftoodii u hibeeyeen dhiiggoodii u daadiyeen waxay arkayeen markaasi oo hadafkoodu ahaa in wax ka duwan wax gumaysigu rabi gumaysigu wuxuu ka shaqeynayay ummadda soomaaliyeed inuu kala qaybiyo si uu u xukumo ummadda soomaaliyeed waa la yaqaanaa ciddii rabta inay dhibaataysto waxaa lagu kala qaybiyaa ummadda soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad yaa lagu qaybiyaa isticmaalkana waa isticmaalay muddo dheerna waa u shaqaysay haddaba gobolnimadoonkii s y l iyo s n l iyaga naftigood waxay fahamsanaayeen inay keenaan xirfad ama caqli ka duwan kaas haddii ay rabaan ummadda inay horeeyaan oo mustaqbal carruurtooda iyo carruurtay sii dhalaan ay uga tagaan iyaguna waxay keeneen waxa la yidhaahdo wadaniyad wadaniyad ummadda soomaaliyeed in la baro waxa ka dhexeeya in la baro in ay jeclaadaan dalkooda inay iyagu isjeclaadaan haddii ay doonayaan inay gumaysi la dagaalamaan ama ka saaraan iyo haddii ay doonayaan inay caalamka intiisa kale la tartamaan waxa ay keeneen oo kale midnimo oo iyadana ka soo horjeeda qabiil iyo qabyaalad maxaa yeelay qabiilku qabyaaladda waa ka hadalnaa mar walba waa wax kala qaybis iyo dhibaato laakiin midnimadu waa isjeceel wada jir issoo dhowaasho ismaqal wada tashi weeye waa ku guulaysteen inay wacyiga dadka ay kor u qaadaan ay tusaan soomaali in waxa keliya ay ku midoobi karaan inay tahay xorriyad doon inay ahaato haddaba isbedeldoonkoodu ma ahayn isbedeldoon jago lagu raadinayey ama darajo lagu raadinayey oo iyagu ay naftooda wax ku raadsanayeen ma ahayn isbedeldoonka dhabta ah waa kan ka weyn qofka shaqsiga ah haddaba waxay keentay dowladnimo iyo noo keentay oo afrika aan uga horeen aan waddamadii ugu horreeyaan ahayn iyo noo keentay waxay noo keentay sharaf iyo cizi ayay noo keentay waxayna ahaayeen dad aqoontoodu aysan aad u sii fogeyn laakiin niyad fiican iyo vision lahaa arkaayey lixdan sano ka bacdi arkaayey waatanaa hadda aan joogno inkastoo wax badan ay naga hallaabeen laakiin dadkii waa nool yahay weli waana isku cabiri karnaa wixii iyagu ay sameeyeen oo ay noo keentay 17 sano kadib xorriyaddaas aan ku caana maalnay muddo 30 sano ah iyo wixii ka dambeeyey in aan isbarbar dhigno haddaba marka ilaahay caqlu na siiyey inaan qaadanno wax noo wanaagsan haddaan ka hadleenno qaran haddaan ka hadleenno inaan la tartanno caalamka haddii dhexdeena aan tartamayno reer hebel iyo reer hebel ay tahay xaajadu waa sax meeshaasaan joogaynaa marba meel aan duminno marba meel aan dhibaato ka samayno dadku has dhammeeyaan has laayaan waa markii ay tahay reer iyo reer markay tartamayaan laakiin marka qaran qaran uu la tartamayo kulama tartami karno qabiil kulama tartami karno waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale caalamka kuwa dhibaataysanna aan u caawin karnaa annaguna aan isu caawin karnaa waan uga bixi karnaa gurnimada aan ku jirno oo ah soomaaliya wax hala taro soomaaliya waa dhibaataysan tahay soomaaliya dagaal yaa ka jira sokeeye waxaan uga bixi karnaa waxay tahay annagoo qaadana foormalihii ay keeneen aabbayaasheen s y l iyo s n l ay keeneen inaan qaadanno oo ahaa inaan ka shaqeenno wadaniyad iyo inaan ka shaqeenno midnimo wax u dhexeeya ma laha waxay fahamsanaayeen waxa la yidhaahda dimuqraadiyad yay fahamsanaayeen dimuqraadiyaddu marka waxa weeye wax wanaagsan weye dimuqraadiyaddu macnaha qof qof xoog ku xukumaya ma aha ciidan laisu adeegsanaya ma aha waxa weeye dimuqraadiyadda fakar fakar ka fiican in la keeno iyo waxqabad waxqabad ka wanaagsan in la keeno oo lagu tartamo annagoo mid ah annagoo midaysan iyo annagoo wadaniyiin ah fakarkaasi inuu ku dhammaado fakar waxqabad oo ummaddu aan ku horumarinayno caalamkana aan magac uga yeelanayno
iyo sumcad markaasi waxa weeye tartankaasi ayaa waxa ka soo baxaya dowlad wanaagsan waxa weeye dimuqraadiyadu in shacabka xoogga lagu celiyo awoodii lagu celiyo oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn aanan lagu khasbin haddii shacabku ay doortaan qabiil oo ay arkaan qabiil inuu wanaagsan yahay soddon sanaan dib ugu noqonayna ogaada haddii arkaan shacabku in wadaniyadu ay fiican tahay midnimaduna ay fiican tahay swl tilmaanteedaan qaadanaynaa ay ogaada waa labadaas waxaan kala doorinayno laakiin marnayaan la odhanin shacabku wacyigoodu ma sarreeyayaan la odhanin wacyiga shacabku waa sarreeyaa anaa og shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan aan la khayaami karin oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun mar qabiil waa la soo dhex gashadaa caadifad waa iska jirtaa laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn saas darteed shacabka inaan dib awood ugu soo celinno aanu ku aamino iyagu inay codka bixiyaan haddii ay dib noo celinayaan iyagu ay qaataan eeddeeda haddii hore loo soconayana iyagu ay qaataan ammaanteeda waxay fahamsanaayeen swl waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood qayb sharci dejin ah legislative la yidhaahdo qayb xukun ah oo executive la yidhaahdo iyo qayb maxkamad ah oo judiciary la yidhaahdo waa waxa dastuurkeennii lixdankeennii noogu yaallay saddex awoodood oo kala qaybsan oo balance garaynaya oo midna aysan sheegin karin awood dheeraada aysan sheegin karin waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay swl iyo snl intaasay ogaayeen dhallinyaradii gobnimdoonka ahaa waxay ogaayeen xoog inaanan waxba lagu xukumi karin ee lagu xukumo sharcigu inuu sarreeyo haddaba annagu maxaa ay tahay inaan ka baranno marka weliba dowladdan hadda joogto maxay ka baratay ogaada annagu waxaan ku nimid isbedeldoon yaan ku nimid isbedeldoonka la sheegsheega ma ahee waa isbedeldoon dhab ah yaan ku nimid oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka bedelaynaa xaaladda jirta waxbaan ka bedelaynaa inta yar aan joogno annagoo ka baranayna wax swl annaga tilmaan swl baa noo ah ogaada ma aha waxaan adduun kale ka baranayno waa waxaan indhaheenna ku aragnay weeye waa awowayaasheen waa aabbayaasheen weeye waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey aan hubo annaguna inay noo shaqeynayso oo maxay tahay in aan mas-uuliyadda shacabka aan la wadaagno in sharcigu uu sarreeyo inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah waxa weeye waxaa laga rabo shacabka weeye waxyaabaha shacabka laga rabo mas-uuliyadda ay leeyihiin shacabku waxay tahay inay shacabku ilaaliyaan sharciga inay ilaaliyaan iyo nidaamka ay ilaaliyaan iyo kala dambeynta ay ilaaliyaan oo qof walba meesha uu joogo uu askari ka yahay oo aadan sugin booliis iyo military ciidanka xoogga iyo isluubta iyo nabad sugiddu inay nabad kuu keenaan oo adigu nabadda naftigaaga aad qayb ka tahay oo sharciga qayb aad ka tahay oo baabuurta markay jidadka marayaan aan taraafika loo baahan oo qof walba uu ilaalinayo sharcigu ilaalinayo oo booliis meel walba taagnaan loo baahan oo qof walba oo shacab ah uu ilaalinayo amniga oo kii xun uu soo qabanayo uu leeyahay hebel hebel waa qof xun ummadda laga qabto maxaa yeelay hadduu qofkaasi fakado waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu soo noqdo uu ku dhibaateeyo macnaheedu sharcigu waa wax ummadda oo dhan ay leeyihiin cid gaara ma lah waa dhab cid waxaa jirta enforce garaysa laakiin sharciga in la wada ilaaliyo booliis keliya uma yaallo dowladda maamulkeeda uma yaallo shacab weynaha soomaaliyeed dhan ayuu u yaallaa
shacabku waxa laga rabaa doorasho, doorashadu inay tahay waxa ummadu iyo dowladnimada isku hayeen inay tahay doorasho, inay tahay shacabku inay yihiin sovereign, qaranimadu inay shacabku yihiin, oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan yar iyo weyn, qof alla qofkii qaangaara. Shacabku waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeenu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulo ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidankii amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisimayno, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa koofar gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeelay dowladnimada anaa iska leh, maxamed cabdullaahi ma laha, maxaa cabdullaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul. Maantay joogaan biri tegayaan, laakiin bildinkan tiyaatarka ah aduu kuu hari, haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo. Isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo. Dadkii shalay noo dhisay waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruriyeen, waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay. Annagaa ugu dhacnay ishaaradii waxay yidhaahdeen Soomaali weyn ogaada, shacabkoodii shacabkeenna waa isla yihiin, haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabin, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambaniyada waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuurreyda, iyo shaqaalaha dowladda, iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo. Qofka markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu u shaqeeyaa dowladda, maxaa yeelay baabuur buu soo qaadan, lacagtuu bixiyo, dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii uu xafiis yimaado, uu shaqo yimaado, lacagta uu ku shaqeynayo dowladdu waxbay ku leedahay. Makhaayad hadduu tago uu raashin ka cunaayo, canshuur baa laga goon, dowladdu waxbay ku leedahay. Xaflad buu aadi, shaah buu cabbi, wuxuu rabo ha sameeyo, dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii qof walba qaybtiisa uu bixiyo, kaalma dibad ma baahnin. Laakiin waa isxilqaan shaqsi ah oo qof walba muwaadin ah looga baahan yahay. Waa mas-uuliyad iyo waajibaad aad leedihiin oo aad u riixaysaan inayna siiyaan Norwegianka iyo European Unionka, ay yidhaahdaan hooya, iyagu cirka lacagta kama keenin, dadkooda ka soo aruriyeen, wixii iyaga ka badnaaday yay yidhaahdeen yaad ku taakulaysaan, yaa ugu tabarucdaan. Ogaada annagu masaakiin ma nihin, annagu sabool ma nihin, laakiin waxaan fahmi laanahay dowladnimada, xiriirka dowladnimada iyo xiriirka shacabku leeyihiin aan fahmi weyn. Waxaa loo haystaa dowladdu wax cirka ka timid iyadaa taqaana see u soconayso, haddee wax qaban weydana waa loo haystaa, laakiin muwaadinku isma saarin isagu naftigiisa, mas-uuliyad isma saarin, ma oran dowladnimada anaa iska leh, waxa ay qabanaysa anaa iska leh, anaa manaafacsanaya marka aan wax ku darsado. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa, haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasi u fadhiisanayaan, haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo, haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo, haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo, haddaadan canshuur bixin ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan, maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalka u dhintaan, qorax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan? Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siino waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siino. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeenna ka imaanaysaa, ma aha waxaan soo barinay, ma aha intaas adduunku ku kala horumaray. Dowladda waxaa laga rabaa marka wixii aad keenteen dhaqaalihii canshuurtii inay idin maamushaa laga rabaa.
waxa laga raba dawladdu inay cadaalad keento la raba hadii cadaalad la waayo dagaal soo ka yimaan hadii cadaalad la waayo faqrigu waa hoygaaga maxaa yeelay qof xun aan mutaysnayn yaa meel sare la geeyin markaas wuxuu ku ciyaari kar ku ciyaari saas darteed dawladdu waxa laga raba in ay cadaalad iyo sharcigu ay ka shaqeyso inuu noqdo kii sareeyay inuu noqdo dawladdu waxa laga rabaa wacyigelin xoog leh inay samayso oo dadku ay educate garayso ay wax barto ay wacyigeeda kor ugu qaado maalin walba laga hadlo wadaniyadu waxay tahay dal jaceylku wuxuu yahay in laga hadlo in laga hadlo waxaan wada leenahay inay ka wanaagsan tahay waxa qofku shaqsi shaqsi u leeyahay haddii aad waxa leedahay ay tahay waxa ugu wanaagsan dadka kula nool oo dhan ee dhibaato ku jiraan waxba ma hayst faqri baa tahay laakiin haddaad guri yar iska leedahay oo dadka soomaaliyeed oo dhan guri ay saasoo kale wada leeyihiin oo dadku aysan baahi qabin oo nolol wada siman ama nolol fiican leeyihiin caruurtaada iskuul ku dhigtaan caafimaad aad haysato waxaa tahay hodan qani ayaa tahay waxaa kale dawladda laga rabaa inay sharafkii iyo sumcaddii dowladnimo iyo dadnimo iyo ummadeed inay soo celiso yaa laga rabaa dowladda oo ah in shacabkeedu horta ay taageerto dowladdeeda ciidamadeedu ay ahaadaan ciidamo wanaagsan adduunka markaasaa lagaa karaameynayaa oo lagaa xurmeynayaa oo lagaa sharfayaa adduunka haddaa rabta inna laga sharfo waa inay halkan ka bilaabato waa inay halkan ka bilaabato waa inaan amniga ka wada shaqeyno qolooyinka nabadiidka ah oo maalin walba ka shaqeynaya inay naf gooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideena burburiyaan inaan kulligeen ka wada hortagno maxaa yeelay waa cadow dibadda nolooga soo diray loo soo diray nolosha inay kuu diidaan ma aha dawladda keliya waxay la dagaalayaan waxay la dagaalayaan shacabka soomaaliyeed waan idinkaga mahadcelinayaa saddexdii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen in shabaab la arkay waxay yihiin inay yihiin cadow shisheeye laakiin wiilasheenna la isticmaalayo oo la adeegsanayo in qof walba soomaaliyeed uu ogaaday inay shabaab cadow soomaali ay yihiin aysan ahayn cadow shaqsi ku aadan keliya ay yihiin cadow hooyo soomaaliyeed aan u naxayn oo dilaya wiil soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo dalkan difaaci lahaa dilaya askari dalkiisa difaacanaya dilaya hantidii ummadda ay lahayd burburinaya oo aanan waxba u naxaynin inay yihiin inaad ogaateen oo haddaan ognahay oo qof walba oo soomaaliya uu qaybtiisa uga jiro inuu la dagaalamo waad ku mahadsan tihiin waana ka guulaysanaynaa insha allah dagaalku waa socdaa ilaa aan ka adkaano waana jabeen waana dhibaataysan yihiin ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo hadeeyo kuwooda roon kuwooda xun oo ajnabiga ku dhex jira ilaahay inuu ummadda ka qabto yaan ilaahay ka baryaynaa waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa halganka dowladnimo waa socdaa halganka isbeddel waa socdaa annaga ku nimid isbeddel dhab ah isbeddelkiina waa socdaa waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay waad aragtaan horumarka la gaaray laakiin weli fara kama qodna weli fara kama qodna hawl badan baa noo harsan waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horusocodka ah sidaad uga jawaabteen inaad uga jawaabtaan oo aan horumarino mustaqbalka caruurteena aan horumarino wadajirkeenna aan xoojinno midnimo dhab ah aan keenno ummadda soomaaliyeed sharafkeedii sumcaddeedii inaan soo celinno ciidamo xoog leh oo difaaci kara maxaan ku iraahdaa ummadda soomaaliyeed aan helno annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaanno dowladaha daris kale aan nabad ku wada noolaanno khayraadkeenna aan u tagno oo aan maxaan ku iraahdaa ummadda soomaaliyeed aan hubo haddii visionkaas iyo aragtidaas dheer aan wada leenahay aan ku socono dalkan inuu noqon doono dal qani ah loo shaqo yimaado dadkeena dibadaha ku jooga oo dhibaataysan ay ku soo noqon karaan qof walba oo dhalinyaraha uu shaqo ka heli karo caruurteena mustaqbal ay lahaan karaan tacliinta oo muhiim iyada naftigeeda aan xoojin doonno waxaad og tihiin hadda aan tilmaamee
in aan soo celinay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd qorsheheennu uu yahay ilaa milyan inaan gaarsiino hadduu ilaahay yiraahdo oo fursadaas la helo iskuulladii inaan dib u soo celinay oo aan dib u dhiseenno inaan sameyno isbedelada aan sameyno ay tahay dhaqaalaha aad ogtihiin aysan ahayn inaan hadda ku soo celceliyo isbedelada aan sameyno ay tahay isbedelo amniga ah oo aan dib u habeyno ciidamadeenna isbedelada aan sameyno ay tahay isbedelo bulsho iyo wacyigelin shacabkeenna oo aan isku xireyno shacabka iyo dowladooda aan isku xireyno insha allah intaas in ka badanna waa gaarinaa hadduu eebba yidhaahdo haddaan wada jirno oo aan wada shaqeyno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno waana guulaysanaynaa ummaddeenna waa guulaysanaysaa dalkeenna waa guulaysanayaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.